shirka bandhiga uu ku safarkiiyo dalxiiska Soomaaliya ayaa si rasmi ah maalintii shalay haayteen ku furmi magaalada Muqdisho, kaasi oo sanada ay kiyan ku horeeyey oo dalka ka qabsooma iyo waliba geekla ka gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Yoonantuu isu socday geeka marti sharaf shal duwan meelasay ku dawaaday, saasaataun su-aalla ku weydiiyey wasiirro xukuumadda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo barfisooro iyo marti sharafti shal duwanaayti ee ku qayb galay muddada labada maalmood ee socday bandhiga. Walibana ku mid ahay wasiirada meelasay su-aalla ku weydiiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, unka horeen qaar ku mid ah bulshadii ku qayb galay iyo ku dawaahay dareen shoki eedan bandhigan labada maalmood ku socday magaalada Muqdisho iyo sidii aan aragayeen. Waxaan ku guuleystay aniga shaqo taasoo tahay civil aviation-ka. Waxaan lahay dadkii isiiyey iyo dadkii igu booraray inaan inta imaado aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Ani waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto cumro inaan aado, laakiin nasiib wanaag waxaan helay shaqo. Maasha Allah, si aad ayaa u soo dhaweynayaa. Insha Allah, haduu jooskayga uu noqdo oo qof walba jooskeeda noqdo, waxaan doonaa maamulka gobol galbeed bay dhabajanay inaan ku dalxiis tagno insha Allah. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo su-aalo ku weydiiyey bandhigga iyo waliba uu inta badan jawaabo dhiibay iyo badanayana arrimo dalxiiska iyo waliba sida dowladda federaalka aan ku goontay in ay kuran qaada. Marka Soomaaliya maadaama ay ruud u tahay adduunka isku xirkiisa, maadaama ay leedahay dabeecad iyo khayraad aad u badan, waxay noqonaysaa ama tahay meelo dalxiisayaashu jecel yihiin, meelo maalgashadayaashu jecel yihiin, maadaama ay adduunka ku xidhmi karaan, ay Soomaaliya noqon karto gateway sida Dubai oo kale, dhammaan maraakiibta ku kala gadistaan badeecadaha u socda Afrika iyo Aasiya iyo Yurub. Khabiiradan kale oo midba dhinac ka fiirin doono sida Soomaaliya ay u noqon karto goob dalxiis ayaa ka hadli doona. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta adduunku waxa uu prioritigiisa siyaasadii uu dalxiisayaal soo jiidan lahaa. Sababta ay u siinayaa waxa weeye, waxaa la ogaaday halka qof ee dalxiisaha ahi in uu shan qof ugu yaraan shaqo u samayn karo halkii qof. Marka adduunku maanta waa ku tartama maaragta 10 milyan oo qof oo dalxiisayaalaa ii timid, 20 milyan baa ii yimid, 30 milyan baa ii yimid, 40 milyan baa ii yimid. Saasaa loogu tartama. 40 milyan hadday kuu timaado oo midkiiba shan qof u sameeyo shaqo, den dalka oo dhan wuu ku filnaan kara. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar yasiyeedan sheegay in yuu ka dowlad ahaan ku faraxsanyin in bandhigan labada maalmood ku socday Muqdisho iyo saasaato walayaabo yuu ku guulaysadeen muddada uu soo wasiirka ahaay. Waxaa jiray xilli naloo sheegi jiray eerboorka habeen lagama soo degi karo, waa beenina. Waxaa la yidhi Soomaaliya hawadeeda ma maamulan karto, waa beenina. Waxaa la yidhi aykawa idinkama ogolaan doonto inaad xor noqotiin, waan beeninay. Shirkad iyo hay-ado isku tegay Soomaaliyeed travel agencies-ku ma dhismi karaan baa la yidhi, taasina waa beeninay. Marka waxyaabaha inoo dhiman oo ay ka mid yihiin insha allah tacaala Somali Airlines waxaan rabnaa inaan beenino iyagana. Shalay sida aad la socotiin waxaa la ansixiyey sharcigii duulista rayidka, ayaa la ansixiyey. Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay yeelato sharciga duulista rayidka oo ay ansixiyaan golaha shacabka. Maxamuud Timcaadi, Radio ITV, Koonfur Galbeed, Baydhabo.